madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen oo baryahanba howlashaqa u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu caawa hoyga uu degan yahay oo kulan afur ah ugu sameeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdikaari Qorqor, midowga musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Qeyre. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada magaaladan. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo la istusay sida ay laga maarmaanka u tahay in dalkan ay ka dhacdo ay ka qabsoonto doorashooyin lagu wada qanacsan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay si isku mid ah u soo dhaweyn karaan. Arrimaha ayaa looga hadlay. Sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo dhaweynaysaa dalabka ama codsiga uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ahayd inay isu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, shirka uu iclaamiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay soo dhaweynaysaa.